gobonimada Soomaaliya ayaa lagu talaxtay waa maxay gobonimada aan isweydiino gobonimada waa awoodo saddex hay'adood baa awood u leh inay arrimaha gobonimada ka taliyaan masalan waxaa weeyaan laanta sharci dejinta marka laanta sharci dejinta la sheegayo sharci dejinta ma iska jiraan laakiin haddii oo warka buuxa loo sheego waxaa weeyaan awoodda gobonimada sharci dejinta iyo awoodda gobonimada fulinta iyo awoodda gobonimada garsoorka haddaba aan isweydiino mid walba maxaa ku beegan marka maxaa u beegan shacbi ahaan u sheegi karnaa annaka saasay nalatay aan dhihi karnaa xildhibaanada ha noqdaan xukuumadda ha wasiirada ha noqdaan golaha wasiirada ha noqoto ama ha noqdo garsoorka iyo isu duwaha qaranka oo ah madaxweynaha jamhuuriya soomaaliya madaxweynaha shaqadiisa waxaa ka mid ah saddexda xil uu leeyahay madaxweynaha waxaa ka mid ah inuu isu duwo saddexdan hay-adood waayo wixii ay go-aanka ay gaaraan baarlamaanka sharciga asagaa loo diraa inuu meel mariyo wixii golaha wasiir ay gaaraan asagaa loo diraa inuu meel mariyo wixii garsoorka uu rabo saasoo kale asagaa loo diraa saa daraaddeed waxaa waaye xilka oo xilkiisa ka mid ah ka sokow marata matalaada gobonimada iyo haddii ala ku waroon yahay isu duwidda saddexda hay-adood waa lagama maarmaan hadda maalinta weyda bisha labadeeda baarlamaankan wuxuu soo saaray sharci golaha wasiiradan waxay soo saareen sharci marka labada waxaad moodaa xoogaa yar inay isu duwid u baahnaayeen waayo haddii oo initiative baarlamaanka uu qaato xaq bay uleeyihin dastuuriyan waxaa yidhahdaa mashruuc sharci baa la yidhahdaa marka kalena waxay ka timaadaa proposalka wuxuu ka yimaadaa xukuumadda markaas waxaa weeyaan marsuum sharci iyo mashruuc sharci la kala yidhahdaa laakiin hadda labadaba isku ujeedo waa isku waxbay sheegayaan ma midaysna laakiin oo waxaa weyaan isu duwid oo socon ma jirto marka taa inaan ku waanin aan dhihaano in lagama maarmaan ay tahay isu duwaha qaranka inuu isu duwo arrintan iyagan marta ay talaabo isku mid noqoto waa lagama maarmaan waa tada koowaad wax la bixin karayo ay ila tahay midda kale xukuumadda yacani afkaar badan ba haysta siyaabo badan ayuu qaata tabarteeda iyadaa og waxay qaadi karto iyadaa taqaana waxaa qofka na maagmaagaya amana daandaansanaya waa etoobiya etoobiyada maanta joogtana lamid maaha wixii sagaashanaad tii ka horreysay maaha sagaashanaadka waa kala dhowran jirnay waa is-ilaalin jirnay waa taxadir kaynaan qabnay ayaamahan sagaashanka wixii ka dambeeyey burburkii ka bacdi taxadir ma jiro dhexdeenay degan tahay qalbigay naga degan tahay baydhaway joogaan hargeysay joogaan meel kastay joogaan maaha banaanka nooga imaan mayso waana dhex fadhiyaan marka xukuumadda inay ka firta waa arrintan si aan u qaabilnaa internationally markaan fiirino garsoorka maxaa u beegan waxaan idhahnaa caalamkan oo nagu ayidaya waxaa weeyaan gobolka waqooyi galbeed waa part and parcel yani waa meel ka mid ah dalka soomaaliya waana lagu ayidaa oo soomaaliya makala qaybsanto midnimadeeda lama taaban karo ilaa aakhiri dastuurka sheegay wax kastaa sheegaya laakiin anaka marta xukuumad ahaan ama dowlad ahaan waa maxay saameynta aan ku leenahay dalkan annaka leh annaka inaga tirsan tahay saameynta aan ku leenahay maxay tahay waa maxay waxyaaba aan kula talin karno xukuumadda iyo madaxda hogaanka ah inay tallaabooyinka qaadaan masalan haddaan ka soo qaadno masalan dastuurkeena qodobo badanaa sheegaya marata in marata la siin karo dhulka la kireyn karo marata concessionka la bixin karo kulli waa ku yaalaan ayagoo la fiirinayo turaada ahayd maxaa ladhahay meeshii berbera way ka qayb gashay etoobiya boqolkii 19 baa laga siiyey hadda ahiga waa mar labaad marka koowaad maaha tan ugub maaha horey u gashay haddana waa ku jirta saaxiib waa kulahayn waa kuleh hadday saaxiibla tahay waa ogtahay dastuurkeena waxa ku yaalla mayna soo weydisato waa la kireyn karaa barse qodobka 43 baa sheegaya waa la siin karaa xaq waa u leeyihin marta agsoo lasii daris ahaan daris wanaag lagu samayn karo laakiin an waxaan u arkaa bareer kuma aqoonsani xugan kaga qaada xaggaan u baxaa inay leeyihin marka sidaa daraaddeed maaha marka in marta aan maskaxshiihu sameyno arrintaas aan u qaabil lahayn ayagoo aan mashakil aan jirin aan dhibaato la geysanaynin inaan marta la sameeyo laakiin muwaadiniin ahaan maxaan samayn karaa haddii maanta jawaari uu madaxweyne isagoo ah muxshaqahayo oo gobonimada soomaaliyeed dhinaca u bixiyo maxaa talaabada laga qaadi lahaa waa maxay madaxweynaha masalan waxaa ka mid ah muwaadin kasta laakiin ka bilaabo madaxweynaha haddii uu marata codsi banaalaha qaanuunka maxaa ladhahaa xeerka ciqaabta soomaaliyeed
وحقر يا قف على قفكي كوبني ماذا الصومالي القيب كمدا عم كل جيل هوس جيل دولة كلا أسرعنا أو أجنبي حوا خيام قرن علينا هذا خيام قرن حوا حكم كذا حوا يدل هذا نكا ليرا أو به إن الحلا مسبه وحاء أو سمي وبرير ما بقى صونا وهذا سيح كل أسباب كفانو هاي مركز محنا وحبون أنا لا أقول محقبنية محبون تاني مرت السمي مرت سيلو أقولها هاي ما دم يسكين محكمة نلقي كنت أسوأ كنت يعني أسوأ ما كان حتى ولا حكومي كرا مر على مر مشي لقي هلا كسوق قوانا هو سوى مالي مواتي سوى مالي دوا مر كلفت كده حلو بنعاس تلا حتى إنه تلاو لقى يعني إن أول با شر حدو حاجينا هل تلاو أو أي قاضي برا باك وحاجينا الحكومة دي إني قاضي متكره كسوق محو قاضي يعني سد هذه أو هي هذا ده أو حوش بعد إلى النيسي أرينا حكومة نمرة إيه كم بتاعي مر ك إن وافي عن تاي إن اللي دقدقين إن هدي وده هذا اللي قلنا منكر الحذاء لما ما يعني وعكوا كسرنا الشعب الصومالي لاند إن أرنتاني أنا قدام بين وأسرة تلعبين وخاذ وخاذ رالك ما وضع الصومالي لاند شعب كذا مركا تاع وحويان إن يقتل إن اللي دقدقين مسكح شيل لسمايو ما نشيل ده مسكح شيل ده لسمايو محا نوجه بون إنسان تلعبين وخاذ ناس ذي كسرت جليسة إن أرنتين عن دفاع عنه دفاع عندك إنك رح بعيد كلا بناك إيمان اسم جرتو مركا يدي على إيراد ما أنت هدو حاوة وفوريتان وإليبير لكن دود أو مركي أو لقال أي إجرتا أرمها وكل مش سكو كابسنا آتي أدوات ما هذي نقدر هلا هذا هذا صوت داهين وحاويهن وحان وهاي استي لحد إني بلعبني ثم لأن مركي دم بالحد اللي حسوسي مركا آتي على ما سنتين وحان سكينا مرتين لا سكينا ضدك أو orientation لبحيو حكومة دي سياسيين دي حلوة أنا دي مدحونا كل جنود حنقع سنين هنا هنا دقيستان شعب بقى إسكال شعب بقى دفاع لك الربع ملك لك مكينة أيام بحاول مخاضنا يعني أنا هنا أدي جندونا هنا دقيستان مركو حاد مرت عربه سيا أم المرتو أي نبن أون قطو إن مرت أي نمتري يعني أو دنا هنا إدلك سوامري دفاعي سيا كهوكيلي هنا أتبدو ما سنتي